madaxweynaha mudhuleedkiisu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo ayaa u muuqday inuu hoggaansamay cadaadis ka dhashay dagaalka dhanaha muddo kordhinta isagoo sheegay inuu ka laabanayo muddo kordhinta diyaaran u yahay heshiiskii 17 September in lagu soo laabto miiska wadahadalka iyadoo la dhammaystirayo heshiiskii 17 September iyo talabixintii guddiga farsamo ee beedhabo ee febraayo 16-kii 2021. waxaan dhammaan seexayaasha heshiiskii 17 September anugu baaqaya inay si degdeg ah la isugu yimaado si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskaas kadibna loo wada seexo iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirin. Farmaajo inuu sidaas sameeyey waxa uu ku soo aadayaa saacado oon ka hor markii markabka ay uga boodeen maamulka goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyadoo ay uu raacay ra-iisul wasaaraha xirgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Waxaa kale oo uu wajahay cabsida ah cunaqabateen ay uga hanjabtay dowladda Mareykanka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo goor hore hadlay waxa uu sheegay in sabtiga hortegi doono golaha shacabka waana tallaabo kale oo golahaasi gacanta ugu jira oo uga dhaadhicin doono inay laalaan muddo kordhintii ay u sameeyeen 12-kii bishan uu ku qasbay. waxaa maalinta sabtida aan hortegi doonaa golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si dalka aan dib loogu soo celiyo hannaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowladda goboleedyada. marka laga soo tago in farmaajo eedeen iyo ismoogaysiis khudbad ah jeediyey, haddana waxa uu ku celiyey in September 17 lagu noqdo si shuruud la'aana. waxaa xusid mudan in aanay wax dhibaato ka jirin heshiiskii 17 September ee waxaa la isku heystay ahayd maamulka goboleedyada oo lahaa hal furo heshiiskaas iyo farmaajo oo ku adkeysanayay in sidaas lagu qaato shirkii dhismareeb. 4 maamulka goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay hordhigeen ilaa 3 qodob oo kale ahaa: 1 arrinta Somaliland, 2 guddiga doorashada lagu muransan yahay, 3 geedo. farmaajo waxa uu isku dhejiyey geedo taasoo keentay in shirka uu ka cararo. Abriil, shirkii ka dhacay tendada Fusioni waxa ay maamulka goboleedyada ay ku dareen shuruudo cusub oo ay ugu muhiimsaneed: 1 awoodaha farmaajo, 2 amniga doorashada, 3 xilka qaadista taliyaashii qaska waday, 4 ka qaybgalka musharaxiinta. mar kale shuruudahaas dartood ayuu farmaajo shirka uga baxay. si kastaba, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dhowaan iska horimaadyo waxa kaloo jirtay askar gadooday. waxaa intaasii dheer dhexdhexaadinta Midowga Afrika iyo arrimaha cusub taasoo la saadaalin karayo inay horseedi karaan shuruudo cusub oo haddii farmaajo uu diido keeni karta burbur cusub oo wadahadalada la qorsheynayo ah. Xanad Cali Guuleed, goobjoog, Muqdisho. magacayga Adnaan Leedhaada, waxaan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keeno xiriir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.